maanta waxaan maqlaynaa ama indhahayaga badanaa kusoo dhacaya etobia ayaa rabta inay dhulkii soomaaliyeed ama qeyb kamida oo bad leh ay la wareegto lakin e, dadkayaga anugu ma jeclo ina badana ka hadlo waxaan la yirahdo dareenka dadka kiciya ka ama kahadalsiiya lakiin hadii hadi aandib u noqono dalkayagu hadii lafiiriyo maantato dadka ku nooli waa dadwaxa maqan jooga dalkawaa ku nool yiiin lkn waamaanwakrksoduda ksod midakmawarabumadan dagaalka etobiaad kumasoo bilaab in rabto dhulkalayiad qeyb badan kamid dhulkan somliyeed ana qeybna hesay owaliba reergalbeedka yahda yo gaalada kristank ay ka caawiyen ina helaan

maxaa sababay in ina bare ama ninki watigaas somalia lagu maamulayay umada dayaalgeliywaley waaasoo celin dhul somaliyeed baa lasoo celinak sa mmaxaa didy mmaxaa baday askarti somaaliyeed marki ay absadee dukmina adanasii socdaan

warshadaa leyihi hubabk soo saar adigana qoriga weyn o qorya lagu rakib waalaga yab in siri lagu marsiiyo ama ada la soo dei kr sabab wa lagaa daadhciwaanao kuubta waataayraga ushaqey kamid ta marka ummada soomaaliyeed hadii la fiiryay waxay noqodeen uma waxwaba talamarsiin karo